qoriba sito balan bari horaan idhay ayaan dib fulinay aan idhay ilaahay intan kaa sito guurkama doonin dib nooguma soo noqon marar badan baa la yeedhay hognimankii madaxa bergi hore meesha dee maganta maxamed cabdiliibaan iyo dheegan iyo marar badan bay yeedhay waan iska xamaalan yaabaan idhay iminkana waan madax bannaanay shilay dama kama qaadan waxba kama qaadan waan madax bannaanay waan iska heshday xuugsadaa reerkaygana xuugsadaa kabacdi baan guursaday kabacdi markii aan ka tegey ayaan guursaday aan guurba haleela kayga cadaab waay lix iyo sagaashankii soddonkii oktoobar ayaan gabadha maxaad haysa intaa kale qorima sito ballan beri hore aan idhay ayaan dee fulinay aan idhay ilaahay intan kaa sito guurkamaan doonin haddana marka salaatu kada waxaan u jirnay gobolan hay gudil labadaa okay iminka dowladdu ma shaqaysid waad madax bannaantay waa madax bannaanay waanad guursatay reer maxaa caruur iyo maxaa joogaynta waxa weeyaan lix iyo sagaashankii markaan guursaday oktoobar waxaan kulahaa lix iyo sagaashankii waxaan kulahaa oktoobar iyo waxaan kulahaa waxa oktoobar kumaan lahayn oktoobar soddonkeeda bay ahayd waxaan kulahaa noofambar iyo diisembar inay yaro toddoba ku dhaleh ayaa markiiba iyo calool galay toddoba iyo sagaashankii bishii shanaad labaatankeeda buu dhashay dhicis yaroo intan leegay alxamdulilah waa nin markaa soo etoobiya kusoo qalin jabiyo waa jaamic digrii buu qaatay wa curadkaygii toddoba iyo sagaashankii bishii shanaad labaatankeeda buu dhashay adigu caruurtu way iga noqnoqotay alxamdulilah afar baa inu nool ta ugu yareena tahay oo waxaan ku yidhi qur-aankana ber hor dhamays mid aan qur-aanka dhamayn ma jiro marka waa laba inan iyo laba hablood inana waa laiga guursaday guri bay leedahay dee nimcan ku jira alxamdulilah.